iyadoo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf uu ka dhex jiray bulshada rayidka ayaa magaalada beledweyne waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay guddoomiyaha bulshada rayidka oo dhawaan lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaana ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulankii ka dhacay magaalada beledweyne. maamulka Hirshabeelle madaxa leeyihiin, wasiir arrimaha gudaha leeyihiin, waxaad matali kartaa ma jirto oo magacooda intee qol la gasho dhihi kartaana matalaya waxaana soo dhisaa. taas qalad weyn waaye, waana wax maamulka iyo shacabka laga xumaado. anoo ku hadlayo afka dhalinyarada gobolka Buuraan, maamulkana aan ka marnaynin. dadka waxay leeyihiin maamulka haddaad tahay fikirkaada xortaa kama hadli kartid. dadka dhammaan maamulka way yihiin, dhalinyaradana way yihiin. maamul haddaa noqoto ma ahan inaada ka hadli karin fikirkaada xortaa. maamulka waxaa laga rabaa dadka inay isku soo jiidaan dhalinyarada iyo haweenka inay si cadaalada ay doorasho faray xaraam ku qabtaan. gobolka Hiiraan waxaa dib u dhigay ee ragaadii ee kala xiray waa ururada bulshada rayidka sida dhalinyarada iyo haweenka oo dadkaasoo ayagu isku caleemasaara intay sheegtaan. Hirshabeelle magacaabista sharafta leh ee ay garteen ummadda horo ka ceesa waxaan leeyahay arrinkaas la taageero, waa arrin wanaagsan. maamulka gobol iyo degmo ayaana wakiil u ah Hirshabeelle. doorashadii xaqa ahayd ee xorta ahayd ee ka dhacday caasimadda ee ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, runtii doorashadaas waxay u dhacday sidaan rabnay. waxaanu taageersan nahay haddii aan nahay bulshada reer Hiiraan doorashada Jowhar ka dhacday. marka xigta waxaan leeyahay dadka afduubaya bulshada rayidka reer Hiiraan ku takrifalaya ee dhahay annaga guddoon u ah, guddoon cid ay u yihiin malahan. runtii wakiilna nagama ahan, shakhsiyaad ku qaraata siminaarada waxaana sheegaan inay doorashadaas aysan jirin. laakiin haddii doorashadaas ay jirto oo wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ay ogtahay, madaxweynuhu ogyahay, baarlamaan ogyahay, dowladdu ay taageereen doorashadan, hadda beledweyne laga qaban qaabinayo waa mid carqalad ku ah mid Jowhar ka dhacday. marka hore waxaan taageereynaa saddexda qofood oo lagu dhisay dhismaha laga dhisay arrimaha bulshada rayidka oo lagu dhisay Jowhar. aad iyo aad aan taageereynaa 100%. waxaan mahad gaar u celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle. aad iyo aad u mahadsan yihiin. waa loo baahnay, waa looga fadhiyey, waa sugaynay, waa sugi la'ayn. alxamdulillah maanta hir gashay maalmahan inay dhacdo si xaqa. waxaan u sheegayaa dadka meeshaan qololka yararka isku soo xiraayo oo dhahaya aniga Hirshabeelle ma taageersani, ayagu waxay ku joogaan Hirshabeelle rabitaan ah, rabitaan Hirshabeelle ku joogaan meeshaan Hirshabeelle maamusho. shaqooyin badanaa inoo yaala, wax badanaa hore inooga dayacmay, gaab badanaan galnay. haddii aan nahay bulshada rayidka Hirshabeelle, waxaansan insha allahu tacaala aan ku dadaalaynaa, aan taabigelinaynaa inaysan wixii hore u dhacay aysan dhicin, oon hadda aan hore u soconno maadaamaan samaysanay guddoon cusub anagoo midaysan oo isgarab taagan aan wada shaqayn doonaa. wax badanna waan qaban doonaa, wax badanna waan ka bedeli doonaa. bulshada rayidka oo kala daadsan waan ururin doonaa, mashaariic badan aan samayn doonaa, siminaaro badan aan samayn doonaa insha allah haddii Ilaahay iraado. Bashiir Cabdulla Cusmaan, Telefishinka Caalamiga ah ee Aerial TV, Beledweyne.